sida meedia ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar dewardegdeg ah daawadayaal kusoo dhowaada madaxweyne rajab dayib erdogan oo mar kale ku guulaystay doorashadii dalkaasi natiijo doorashada oo lasoo bandhigay islamarkaasina ummada soomaaliyeed iyo adduunka muslimka ah ayaa u dabaaldegaya guusha rajab dayib erdogan oo ah hogaamiyaha ummada islaamka ahi haddaba natiijada doorashada ayaa hordhac loo soo bandhigay hase ahaatee gudiga ayaa laga warsugayaa madaxweyne rajab dayeb erdogan ayaa ku guulaystay doorashadii ku celiska ahayd ee dalka turkiga sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah ee warbaahinta dowladaha caalamka ay soo bandhigayaan ayada oo la tirinayay sagaashan iyo toddoba bersenti codadka erdogan ayaa ku horeeya konton iyo laba dhibic laba bersenti halka musharaxa isbahaysiga mucaaradka kamaal uu asna haystay afartan iyo toddoba dhibic todoba bersenti guddiga doorashada ayaa weli si rasmi ahi ugu dhawaaqin natiijada rasmiga ahi guushaani ayaa ka dhigan in madaxweyne erdogan uu sii dheeraysan doono xukunkiisa labaatanka sano ah ee turkiga ee marno u ahaa ra-yisal wasaare iminkana e uu madaxweyne ahaa taageerayaasha madaxweyne erdogan ayaa isugu soo baxay hoygiisa -ho magaalada istanbul ayaga oo ku keylinayay allahu akbar allahu akbar magaalooyin badan ayaa aad loogu faraxsanay kadib markii natiijada hordhaca ahay la arkay ummadda soomaaliyeed ayaa aad ugu faraxsan meelo badan ayaa loogu ducaynayey madaxweynahani oo aad u jecel ummadda soomaaliyeed islamarkaasina in muddo ah taageerayay dowladda federaalk soomaaliya waxaan rajaynaynaa in wax walba ay ka wanaagsanaan doonaan sidii hore waxaa sidaasi tihi nisa oo ah gabar labaatan iyo siddeed jir ah oo ka mid ahaed taageerayaasha madaxweynaha islamarkaasina bannaanka taagan una taagan inay u dabaaldegto madaxweyne erdogan qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha caalamka ayaa durbo bilaabay inay u hambalyeeyaan madaxweyne erdogan waxaana ugu horeeyey amiirka dalkaasi katar timiim bin xamed altani waxa uu yidhi walaalkay yi kaaliga ah rajab dayib erdogan waxaan kuugu hambalyaynayaa guushaada waxaana kuu rajaynayaa inaad ku guulaysato xilkaaga cusub oo aad ka gaarto waxa ay dadka walaalaha ah ee turkiga ku taamayaan ee ah horumar iyo barwaaqo iyo xiriirka adag ee naga dhexeeya ayuu tamiim ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ahi doorashadani ayaa ahayd tii ugu adkeyd ee uu wajaho madaxweyne erdogan waxaana madaxda reer galbeedka ay aad u filayeen in looga adkaan doono ayada oo warbaahintooda ay dagaal xooggan oo dacaayad ahay ku qaadeen madaxweyne erdogan isla markaasina kamaal ay taageerayeen hase yeeshee shacabka turkiga ayaa mar kale muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin hogaamiyahooda madaxweynaha islaamka oo idil ay fiirsanayaan isla markaasina dal iyo dibad ayaa looga soo ducaynayey madaxweyne erdogan inuu ku guuleeyo xilkiisa cusub hase ahaatee xataa inta dhiman haddii la siiyo waa uu ka guulaysanayaa ninkaani reer galbeedka ay gadaalka riixayeen isla markaasina ah cilmaaniga xisbigaani ee kamaal u hogaaminayo ayaa waxa ay gebi ahaanba ogol yihiin in dadka isku jinsiga ahi ay isguursan karaan horeyna uu u ballanqaaday sida la sheegay in dhammaan ay hoostagi doonaan madaxdooda dalkaasi maraykanka iyo reer galbeedka waxa uu sheegay in qaxootiga oo idil ay soomaali ka mid tahay uu ka saari doono dalka sidoo kale waxa uu horey u ballanqaaday ciidamada turkiga ee ku sugan gudaha soomaaliya in uu soo celin doono isla markaasina uu yarayn doono dhaqaalaha la siiyo erdogan ayaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda islaamka ay wataan halka ninkaanio cilmaaniyiinta ay wataan oo ah dad u badan in haddii xukunkaasi ay qabtaan amaba aaminsan gebdhaha islaamka ah inay xijaabanin siday horey u sheegeenbo amaba lagu arkayey baraha bulshada meelaha qaar i inuu dhihi jiray waxaan samaynaynaa waxaas iyo waxaas hase ahaatee cilmaaniyiinta ayaa aaminsan inaysan gebdhaha xijaabanin afkale niyadda le muslim laga ahaado laakiin wax kasta la sameeyo waxa ay sidoo kale uu hore u sheegay waddanka laga dhigi doono mid frei ah isla markaasina uu samayn doono inuu hoosgeeyo waddamadaasi eurub si loogu biiriyo midowda yurub hase ahaatee ninkaani ducaysanaha ah isla markaasina ummadda soomaaliyeedba ay u duceeyeen shacab waayeel iyo dhalinyaro ayaa hadda natiijada hordhaca ahay waxay sheegaysaa inuu durbaba ku guulaystay mar haddii uu madaxweynaha ama amiirka qadar oo u soo hambaliyeeyey sheekadu w ay isu dhammaatay adigana ku farax annagana aan ku faraxno insha allah inuu ilaahay sii guuleeyo inta u hartay kana adkaado qof kasta ama waddan kasta oo weerar ku ah diinta islaamka